magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay sanad guurada Stereo Soddonaad ee kasoo wareegtay maalintii shahaadada SNM. waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kane Axmed, wasiirro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin xildhibaano, qaar ka mid ah mujaahidiintii dalka soo xoreeyey, marti sharaf iyo xubno kala duwan. waxaana munaasabadani soo qaban qaabiyey jimciyadda mujaahidiinta Sooyaal. ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jimciyadda mujaahidiinta Sooyaal, mujaahid Yuusuf Maydal, isaguna ka warbixiyey taariikhda maalintani, xaalado kala duwan oo la xidhiidhay halgankii dalkan loo soo galay. maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah, maalin taariikhi bay noo tahay. taariikhda waxaan u xusaynaa dadku waxa weeyaan hadday taariikhda ogyihiin in badan bay kasoo qayb gali lahaayeen, lalama baryeen, kaalaya lama yidhaahdeen, qof walba halkasu kasoo ordilaa, waayo taariikhdu waxay noo tahay shay muhiim ah. taariikhdu waxaa la yidhahdaa ummadi, haddaanay taariikh lahay wax jira maaha, waayo taariikhdu waa wax la iska eegay, waa muraayada la iska eega ee la yidhaahdaa maanta waxaanu joognaa xornimo, Soomaalilan baynu joognaa, gobolnimaynu joognaa, qiimo hebay nagu taaganta qiimahay nagu taagan tahay waxaa sharaxaya oo haddaa taariikhda lahayd nin way lumaya. waxaad moodaa dadkeennuna inay taariikhda u calow yihiin, waayo haddii marka la yidhaahdo xornimadii lixdankii yaa dhaliyey uradii jiray yay ahaayeen, sidee baa loogu soo halgabay haddii la yidhaah cid ka sheekaynaysa ma jirto. waa sababta ay u luntay ee haddana dib loogu dagaalamay, ee nafo badan u baxeen, ee halkan badan loo galay, ee xornimadii dib loola soo noqday weeyaan. marka waxa weeye xornimadaasi qiimaha ay leedahay haddaynaan taariikhda bogaggeeda ku xusin, oynaan buugaagteedna ku xusin, oo aynaan matxafyadeedna ku xusin, oo aynaan u xafladaynin, oo aynaan uga sheekaynin sidii ay wax u dhaceen iyo sidii ay wax u haayeen iyo qiimahay inagu joogto iyo qiimahay inagu leedahay iyo inta dad inagaga baxday iyo inta duuye inagaga baxday, haddaynaan u eegin oo aynaan u xafladaynin, macnii ma garanayno xaflada maanta, xaflada maanta iyo tabarita soo socota halkay u socono ma garanayno. dhankadayguna halkaasi waxaa la kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwan ee ka sooday xukuumadda, xildhibaanadii, qaar ka mid ah mujaahidiintii dalkan soo xoreeyey, marti sharaf iyo xubno kala duwan. ahaantii maalin weeyaan dadka reer Soomaaliland ay toos u garanayaan. waa maalin taariikhda ku xusan oo lagu rumaysan jaahintii horeysa sheegtay maalintii halkankii SNM. waa maalin laakiin ninkii laguba yimaado maalinta. waa maalin aan alxamdulilah muradaanu ku jirin oo taariikhda Soomaaliland tabada isku qaqansadaayo. mujaahidiinta waxaan u sheegaya inay midnimo mujaahidiintii sheegay kan weyday. magacaan lahaa weyaan ninkan xafladda kama soo qayb galo. waxaan uga soo qayb gali waayo wax weeyaan. taariikhdaa ku gurbi karahay intay mucaaradka iyo dadka kuraasida sooya meelaha dadka ka xagxaganaya ma arkay sidii waa xuskaa sanadka ka soo qayb galay. taa laga sheekeynaya iminka halkan lagu qoray waa maalin taariikhihii ka mid ah SNM. waxaa taariikhdii SNM laba maalmood ubaa la xusay, ilaa hadda maalintii la aasaasay oo ah maalinta lixda abril iyo maalinta 17-ka abril oo loo soo qaatay maalintii shuhadada. labadan maalmood baan ilaa hadda wax taariikh oo SNM leedahay oo xusitaan oo wadanka laga sameeyaa jirteen. labadan maalmood waxaan isu leenahay bal intaan loo shiin ku dadaalay in dadku taariikh ahaan u haystaan oo maalin ay ahaan waa maalintii aasaaska SNM, maalin ay muraano waa maalintii shuhada SNM. maalinta shuhada aan isugu soo koobnay 10 sannadood gudahood waxaan isu leenahay bal ha lagu xasuusto taariikhda ay SNM lahayd. waxaan uga sacaadka wasiir marti kaaga dhahay haddii ay suurtagal tahay in la helo kaar aqoonsiya oo tixraac ah oo halkankii ka jawaaba aleeyaan la hakinin halgankii ha la ilaaliyo, nabad ha lagu ilaaliyo, ninka xumaynaya ha laga ilaaliyo, dowladnimada ha la ilaaliyo. haddii dhaktarada halkan jooga ay noo soo sheegaan dawooyinka ugu badan ee u baahan yihiin mujaahidiintu, xaggaas oon fundraising ka samayn waanu soo diri doonaa haddii ilaahay ka dhigo. ha ilaahay iyo waa maxamed cali hadal fo oo lahayn haliyay aan la siinaan tabaahibadii saafeyde haldoonkii dawaarraa godgolay hooyade waa hore waa haanka dhiigii ka baxay hilibkii koonduuri gacma libintii hooyaa lib baqayaan sidaa weli intaan dunida guud joogin allahayow dalbay dadaal bay galeen duugahoo hadhay allahayow dalbay noo tabceen dowlad nabadeed allahayow waxay doonayeen
inaan doogna abaal dahay iyo haatin diray ay allah ayuu ducada ii ajiib daayiba tahay maalintan shahaadada ee 17ka october waxay xambaarsan tahay maalmihii bilow ilaa dhamaad hawlgalladii SNM ururka dhaqdhaqaaqa wadariga Soomaaliyeed oo loo yaqaanay magacyo badan dhammaan shahaadadii SNM 1981 ilaa 1991 intii ku shahiiday. Dibadda munaasabadda halkaas waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo dul istaagay taariikhda maalintii leedahay iyo halgankii SNM 17ka October oo dhacay maxaa ku dhacay 48kii muddo ka hor baa markaa halka ku socday rag baa hortood ku shahiiday dabadeedna rag badan baa shahiiday cadaawad dadkan badan ee u tirinaya u baahan meelo yar yar in laga saasaxo way isu geyn doonaa sooyaal baynu ku ururin doonaa qofkii taariikhda hayaaba ama liisaska hayaaba qolada mujaahidiinta waxaan farayaa in lagu soo ururiyo sooyaal dabadeedna halka aynu ku shaandhayno dabadeedna halka aynu ku aynu qaab u samayno buugaagga lagu qoro intaynu hayna sawiradooda lagu qoro intaanay hayn intaynan haynana aynu tafaasiil waxaan ku lahaday ka bixino ragga ay ahaayeen maanta laga bilaabo waxaan loo sameynayaa SNM kaarkii aqoonsiga sooyaal baa madax ka noqonaysa sooyaal baa soo diyaarinaysa si aan la isugu soo gabanin oo kuwii awrtu cunayna odhanin SNM baanu nahay nidaam baynu u samaynaynaa nidaamkaas sooyaal baa soo samaynaysa wasaaradda daakhiliga xafiiska lagu sameeyo kaarka aqoonsiga idin samaynaysa Ismaan Axmed Ismaan Sabti Fergeysa Waaw asbuulkii suu fiican saaxiib wad keenshay sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa